madaxweyne xanta suuqa ku jirta ama wararka sheegaya in aad guluf dagaal ku qaadaysaa laascaanood ama reer sool ninkii dhintayow yeelkada kiinolowna danka malihi baaqiga hadhayna dabkan ku shubaya madaxweynuhu haystana ninkii dalka xoreysay ayuu mucaarad ka ahaa oo wuxuu doonayayba way fahmi weyday ayaa jirta jirina jirtay taasina maantay dhabowday dalkii dhammaa dagaalna kumaad hoggaamin meel nabad qabtaana ma jirto madaxweyne wasaaradda arrimaha guduhu waa fadhiid waxayna noqotay mid saaxadda ka baxday intii koroneylka maanta haystay yimi mana jirto xog amni ama mid sirdoon ay isku hayshaa intuu yimi wasiir maxamed kaahin shaqadiisana fadhiidka ku noqday ama gabay kalsoonida darada xukuumadda kulmiye iyo fashilkeeda wuxuu marayaa inay yidhaahdaan doorasho aan dhicin ku qanaca oo ay ka sii dardaar wariyaan natiijo aan la gaadhin taasoo muujinaysa farabannaanta ay ka taagan yihiin badbaado oo dhani waxay ku jirtaa in la bari qabto baaqiga hadhayna laga badbaadiyo nimanka aan talo iyo tub toosan midna lagu ogeyn ee korneylada xaaladda guud iyo siyaasadda arrimaha gudaha dalka madaxweyne waxaa ku leeyahay maanta iyo maalintii lagu doortay laba nin ayaa dalka u kala tahay markii hore nin mujaahida oo arrimaha dagaalka khibrad ciidan u leh ayaad xisaabsanayd laakiinse maad noqon weliba waxaan yaro odhan jirtay madaxweynuhu haysta ninkii dalka xoreysay ayuu mucaarad ka ahaa oo wuxuu doonayayba way fahmi weyday ayaa jirta jirina jirtay taasina maantay dhabowday dalkii dhammaa dagaalna kumaad hoggaamin meel nabad qabtaana ma jirto oo ilaa qulubtii shacabka ayay rasaastu ku dhexdhacaysa xikmad soomaaliyeed baa taahda laba kala nooli ma wada noolaan karto laba wada noolina ma kala noolaan karto fashilka hoggaaminteeda waxaa caddayn u ah arrimihii ka dhacay gobolka sool siiba dagaalkii laascaanood 25kii ogos wixii dhacay kufidii ciidanka qaranka ee 30 sano la dhisayey ee talaxumadaadii halkaasi dhigtay ku xisaabtan madaxweyne jananadeenni maxay ku maqan yihiin kaa darajada sarreeyey ciidan ahaan kaana geesisana milatari ahaan fashilkii ciidankeeni cududa lahaa ku dhacay ilaa imanka waxba layskima weydiin guddi baadhiseedna umaad saarin taa beddelkeeda welina kuwii jabka keenay ayaa ciidankeenni qaranka hoggaaminaya madaxweyne xanta suuqa ku jirta ama wararka sheegaya inaad guluf dagaal ku qaadaysaa laascaanood ama reer sool xaaladda maanta taagan adigoo og ciidankeenni iyadoo boogahiisii la dhayin maxaabiis fara badan oo saraakiil ku sitaana ay xidhan yihiin hadduu gulufkaasi kaa run yahay waxay macnaheedu noqonaysaa ninkii dhintayow yeelkada kiinolowna danka malihi baaqiga hadhayna dabkan ku shubaya arrinta sool madaxweyne waxay u baahan tahay talo tudhaale tashi iyo tabaabasho qaran waxaa kale u baahan tahay dhayid daahin dheelitir iyo dhismo qaran oo loo dhan yahay maamaaba ahayd allahyow yaa wixii hore tegee ama xikmad baa ahayd allahyaa wixii tegee taliya oo yeela abu andhoodaan ama qari andhoodaanna allahu naxariista waa kii lahaa dhibaatadu intay sawdhada soo dhabacanayso lama dhayirsade waa inaad dhab u dareenta sidoo kale madaxweyne wasaaradda arrimaha guduhu waa fadhiid waxayna noqotay mid saaxadda ka baxday intii koroneylka maanta haystay yimi mana jirto xog amni ama mid sirdoon ay isku hayshaa intuu yimi wasiir maxamed kaahin shaqadiisana fadhiidka ku noqday ama gabay wuxuu ku masquulsan yahay bacsashada xisbiyada qaranka oo uu kolba yidhaahdo ciidan ayaa xamar laga keenay ama aragbixisu cirra waddanka soo geliyey oo uu guriga ku haysta nin baa laga hayay markii bookax boolis la qoray maxaa ciidan baahi loo qabay imaka waa halkaasi markii amnigii dalka muuse biixiye maxamed kaahin ay noqdeen raggii loo igbaday ayaynu dalkii meel cidlaa dhignay waxaa intaa dheer madaxweyne musuqmaasuqu xarkaha ayuu goostay xukuumaddaada waxaa intaasi dheer iibinta dhulkii danta guud ee dowladdii maxamed siyaad barre ee rajiimka idinka xushootay ayaad xaraashtay waxaa intaasi dheer madaxweyne waa markii koowaad ee odoriska miisaaniyadda
markii koobaad oo dariskii miisaaniyadda qaranka ee loo gudbiyay golaha wakiilada ee 2024 ay ka dhex muuqdaan ashkhaas awl hore institution ayaa dawladda miisaaniyadda lagu dari jiray laakiin ashkhaas waxa ku lacaqaatan aan la garanayn ayaa ka muuqda waxaan intaas ii raacinayaa madaxweyne doorashadu waa xaq dastuuri ah oo aan cidna laga bariyin abaalna loogu hayn qabashadeeda mana aha cid gooni ah in laga baryo qabashadeeda ama ay faan ka dhigato dhicitaankeeda taa beddelkeeda adigoo hoggaamintii dalka ku fashilmay ayay shacabka soomaaliland xogobtii kugu ixtiraameen inaad sii hoggaamiso doorashona aad gaarsiiso komishanka doorashooyinka qaranka guddida doorashadu maaha shaqaale dowladeed ee waa hay-ad madax bannaan oo shaqadeeda iyo qorshaheedaba iyadu leh waxaan leeyahay oo farayaa oon u soo jeedinayaa komishanka doorashooyinka qaranka inaad jadwalkii doorashada iyo liiskii codbixiyayaasha ee kama dambaystahaa aad sii daysaan waxaan idiin soo jeedinayaa walaalayaal inaad cadaaladda ogaataan oo aad dhexdiinna wada shaqaysaan culays kasta oo yimaada oo shaqadu leedahayna aad isugu dulqaadataan dhexdiinna wixii yimaadana aad dhammaysataan inaad iska ilaalisaan inay idinka soo baxaan warar kala duwan sidii horeba u dhacday taasoo sababtay buuq badan iyo xaalad amni darro inaad soo saartaan natiijo aad ku midaysantihiin iskuna waafaqsantihiin danta qarankana ka shaqaynaysa inaad hawlihiina si habsamiin aad u gudataan qarankiina curdinkaana aad u qabataan doorasho xor ah oo xalaala caalamkana in uguma jirto cadowga soomaalilandna ka nixisa magaciinana sare u qaada meeqaamka soomaalilandna meel sare gaarsiisa waxaan intaa raacinayaa maalmaha waxa soo baxayay kalsoonida darrada xukuumadda kulmiye iyo fashilkeeda wuxuu marayaa inay yidhaahdaan doorasho aan dhicin ku qanaca oo ay ka sii dardaar wariyaan natiijo aan la gaadhin taasoo muujinaysa faramarnaanta ay ka taagan yihiin quluubta shacbigii kalsoonida ku doortay soomaalidu waxay ku tidhaahdaa waxay ku maahmaahdaa hadal maata tidhi marjac buu leeyahay mid maroweynse ma laha xukuumadda arrimihii qaranka iyo horumarintiisii waxay kaga mashquushay kala qaybinta isku dirka xinka xasadka cayda iyo caburinta muwaadiniinta waxay dhaqaale ku bixisaa kala fogeynta shacabka iyo cayda madaxda dhaqanka madaxda beelaha iyo xisbiyada qaranka xukuumadda muwaadiniinteedii waxay u kala qaybisay cadowga gudaha iyo cadowga dabadda siyaasadda arrimaha dabadda siyaasaddii arrimaha dabadda ee u baahnayd inay yeelato khubaro amuuraha oo dorosa kuna foognaada sidoo kalena ahayd inay yeelato machad lagu diyaariyo khubaradaasi waxay soo jeedisa laguna kaabo guddii ictiraaf raadin si ay albaab walba u garaacaan kana midha dhaliyaan yoolkeennii ahaa inaynu mar ka mid noqonno qaramada la aqoonsan yahay waxay ka dhammaan weyday soo dhoweynta hooley iyo abaagadhe waana sababta aynu oodanta siyaasadeed laba-abuurka ugu jirno dabad iyo gudaba markii xukuumaddii maanta joogta ay ku fashilantay hoggaamintii qaranka dhinac walba fiiro gaara waxaan la hadlayaa shacabka reer soomaaliland oo leeyahay badbaado oo dhani waxay ku jirtaa in la bari qabto baaqiga hadhayna laga badbaadiyo nimanka aan talo iyo tub toosan midna lagu ogeyn ee korneylada aan isweydiinno waxay naga soo duway dhabihii dowladnimo ee horusocodka tusaale aynu ugu ahayn mandaqadda geeska afrika 30 sane tegey waxaan raacinayaa halkii uu lahaa allahu naxariista alabuurkii qaryaandhoodaan ballanteennii waafiga ahayd iyo u rogay weyda waayo araggu taladay dajaan iyo wax fudud mooday waddo horumar laan qaadanne yaa iskaga weecday waxii been ah yaa soo maqlay oo wahab u sheekeeyey weeraar cidlaah yaa degay oo waaqlashan u guuray yaa intuu wadaagii ka tegey yaa intuu wadaaggii qawada keligii weel doonay qaylaa wilane yaa dadkii waydan kaga yeeshay waraabaha qarsoon yaa noqday oo ruux wejiga mooday intaas oo su'aalood oo uyna weydiiyey isna weydiiyey abwaankii faylasuufkii dhowdaan allah u naxariistee cidda ku sifowday waa kuma jawaabta su'aasha waxaan uga tegayaa shacabka reer soomaaliland ee gobta heshiiska etoobiya iyo soomaaliland macadda madmadow badan baana ku jira halkaasina waxay u baahan tahay fasiraad sharci oo dheeraada oo golayaasha ay xukuumaddu hor keento dadkana lagu qanciyo
heshiis kala soo galay nooc u yahay sida loo galay iyo sidoo ino saameeyay mustaqbal ahaan gabo gabo iyo guraanad shacabkayga Soomaaliland waxaan leeyahay waqti baa socda sahash iyo ismoosis badanna u jira fursad badan waa hayna caqabado badanna waa jiraan ummada gobtiisma dhiibaan ismana duuleeyaan nolol baynu jiraynaa jideerna waa hayna better life and bright future إن شاء الله ما المها هذا قول لك جود بيا قرن كينونا وقولي سنة يا وحكلون صوت شيء يا إن دمار موادين تكو حرن أن نظام كشر إدارة مع عبورين تها إن لقوا أن توبي حكومة دكوا أن تودو وأن جوه الرئيسين يو إن أنتي هابين حرن الحري فنانة دهيد يجوا قبلوا ميلوا الب أي جي كشومالي ده مدوك بك تشوكان أيهين عورا بالمجيدين أيهين احترام كويد يقدرين تدين أي مدين سيبا أبلينا دنيا ده سوق عيا، إفنانين تها، إن لقى فجاهدو حد جودة يعبرين تود الله بضبع، وعكلون ترى عينا يا، إن أنا يدتكو، أرمها قار، أما حد جيدا قار السياسة ده، أنا ده حررين، أو يدا حقوق ده موادنا يجوا دو ديان، إن أنا موادن حقوق ده سه، أنا مواد كلاني حقوق ده سه، كقاضين، وين أنا دورن هبل سيدا يهبل الصحراء. لكن waxa ka qurux badan adigoo yiraahda hebel waa muwaadin xurriyadii saahiro taasi waxay ka hortageysa arimaha ay korneeladii calan cas wataan oo ah in dadka iyo beelaha la isku jeediyo afkana la isku galiyo taasoo iyagu kaga faa'iideysan yahay arimo siyaasadeed aad baan u salaamayaa shacabka reer Soomaaliland ee gobta waxaan idin leeyahay ka fiirsada mararka qaar qofad xurriyadiisa hadlaysaan ninna xurriyad kale ama meherado dad leeyahay lagu tacadiin وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيف وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا